xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa su-aashu waa taas ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walba mase magaalada muqdisho wasaaradda waxbarashada ardayda iyo mucallimiinta kuwaasaa loo qabana warkana soo gaaraya waa kaas taasi doorasho maaha waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiro dhan dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hogaamiyaan waa inay joogaan waa inay tala ku leeyihiin doorasho one man one vote na sida aan wada ognahay waxay ka dhacdaa dalal nabada waqti dheer ku soo jira systemkooda uu fadhiyo maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii la isku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah nooma dhisna guddiga adeega dastuurka nooma dhisna see laydinkugu aamini karaa one man one vote su-aal waay taas one man one vote dadkan dhanaa wada raba maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa ma miiska soo dhigtid ha laga wada hadlo see loo qabtaa xagee gaarsi in la helo qof iyo cod waa wax qof walba Soomaaliya uu soo dhaweynaa oo jecel yahay laakiin shaqadeedii ma la qabtay hawsheedii ma la haayaa ani waxaan aaminsanahay maya waxa ugu horeeya amniga waxaan ognahay maanta aan joogno shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihiin ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay marka sida lagu qaban karo ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda haddaysan intaasu jirin ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan od dheer ku sheegno war waxaan waa khaldan yihiin berri intaan kala carari lahayn oo waqti aan wax laga gaarin la kala carari lahay war hadda ha la wada hadlo oo hadda laga heshiiyo oo ishuuyada muhiimka miiska la soo saaro see laydinkugu aamini karaa one man one vote su-aal waay taas su-aasha labaad waxa waaye waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro ma jiraan waay maanta magaalada muqdisho aan joognahay intaan isu soo saarno 1,000 qof ama 2,000 qof sanduuq u dhigno codad la dhigo la tiriyo natiijo la sheego amni ahaan suuragal ma tahay meel kale aan u kaadsan magaalada muqdisho oo baysu ah dawladda marka ugu yar tahay 4 degmo ayaa xiran saa ogtihiin waxay u xiran yihiin dawladda oo dhahaysa kaamera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin laba degmo ay soo qaadanaa midna waa degmada Kaxda degmada kalena waa degmada Helwa meel marka degmooyinkii kaamera lagu xiri la'yahay ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa ma isleedihiin dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta raas kamboon iyo raas caseer sanduuq la dhigo oo la wada doorto qof walba Soomaaliya sharaf ay u tahay oo u fiican tahay qof aan taageersanayna ma jiro laakiin suuragal ma tahay haddaysan suuragal ahayn maxaa suuragal quraanka wuxuu leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha fattaqullaha ma stata'tum kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalada ay dhacdo intee la agto waxaan u malaynaa qof shaki uga jiro inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado soo ma fiicna qodobka saddexaad oo isla taas ah horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka danaynaya doorashada inay galaan xukuumadda kaligeed inay doorashaan qabanayna ay dhahdo waxay noqonayaan qof asaga is doorana ayay noqonaysaa marka waxaa la rabaa doorasho la isla ogol yahay oo laga wada hadlay oo hadda fiiri maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii la isqabto kala bixi lahayd ma dhisanta guddiga adeega garsoonka ma dhisan yahay waxyaabaha asaasiga ay ka mid tahay oo doorashada one man one vote mataqaanaa shardiga u ah annaga sidaa ogtihiin waxaan aasaasnay xisbi ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waa laakiin doorashadii diyaar ma taha ma la gaaro waay maya lama gaaro waay waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote in la gaaro waxay u baahan tahay shaqadaas waa amni waa dastuur waa wada hadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keenay ayay u baahan tahay doorashooyinka Soomaaliya sidaan wada ognahay hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu doornaa maxaa yeelay dadkii wada jooga sanduuqa la soo dhigaa nin walba sanduuq meeshaas uu galaa codkii soo bixiya natiijadana waa la aqbalaa sababtuna waxay tahay
meel loo jooda ayay ka dhacayaan marka sanduuq la arkaba meel la geeyo oo maxaan ku idhaahdaa waxaan la ogeyn ay dhacaan waxaa imaanaysa crisis cusub doorasho inay dhacdo oo crisis oo bilowdo iyo haddana ugu jirta arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah qof ma laha qolo ma laha koox ma laha magaalo ma laha waa inuu dadku heshiis ku yahay marka la yiraahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod waa wax aad iyo aad u fiican laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiban karaan su-aasha waa ku taala labo dalkan waa federal laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan haddii doorasho la qabanayo saa uga qayb qaadanayaan doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya war meesha dowlad ma loogu imaanaya wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso maxaa diidda oo kala doodid oo doodda uga adkaatid ma dhicin taas soomaaliyay qarannimadii mugdiay sii gelaysa hala tasha annaga hadda talada noo taala oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax dambe oo maanta la isweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen waxay taagan tahay war biyuhu ma intay gurayaan aan fiirinaynaa mase dad soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha la isku yimaado marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tale la aado waajib muqadas ay tahay maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah